dagaalkii qaboobay ee dunidu waxa uu Soomaalida ku reebay raad ballaaran oo ilaa maanta saameyntiisu ka muuqato sooyaalka Soomaaliya. 1977-kii dagaalkii dhexmaray Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ugu xoog badnaa waxyeeladii dagaalkaasi ku yeeshay Soomaalida. Xilliga wax taageeraha Soomaalidu kama helin caalamka. Taa beddelkeeda quwadihii adduunka iyo dowladaha ay xulufaysteen ayaaba isu kaashaday inay jabiyaan awooddii Soomaalida. Barnaamijkan waxaanu ku soo xigan doonaa saddex sarkaal oo raashiyaan ah oo ka waramaya dagaalka iyo qaabkii uu dhacay. Saraakiishaasi waxay war siiyeen TV-ga RT ee Raashiya. Halka u dambaysana waxaanu idugu maqashiin doonaa General Maxamed Cali Samatar oo soo koobaya shaxdii Soomaalidu ay ku gashay dagaalkaas. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baa ka soo saaray. تاريخ بان الدين شيغيا دغال كي تدواتن يا تدوادي اذا مده انه كل كي قبر الدهر قعنت كو دغه من قستو و هو شريه دغغيس و هو يري اذا مده قبر الدهر قبصدي وي انغا تيفي عنه مرك الله في ريو لبا ريموت ميدي وحا ويه way naga tababar fiican yihiin talabaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin hadii uu lixda hadii uu dagaalku lix bilood oo dambe sii socdo waxaan shaki ku jirin in addis ababa la inoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo waxa keliya aynu kaga fiicannahay waa ciidamada cirku yidhi ciidama cirna dulma qabsada waxaan ereygaa u soo qaatay maanta halka aynu joogno ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray xilligii uu socday dagaalkii qaboobay ee dunida midowga Soofiyeedka iyo Mareykanka aad bay u daneeyeen mandaqada istaraatiijiga ah ee geeska Afrika. Labada dhinac waxay u kala baratamayeen sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen marinbiyoodyada iyo dowladaha curdinka ah ee ka taliya geeska Afrika. Soofiyeedka waxaa walwal gooni ah ku hayay Masar oo gacantooda ka baxday bartamaha 70-aadkii qarnigii tagay. Ruushka waxaa fursad weyn u ahayd inuu saldhigyo ka sameeyo geeska Afrika. Si uu xukumo dhaqdhaqaaqyada marinbiyoodka Baabul Mandab. Baryaha waxaa khilaaf soo kala dhexgalay Ethiopia iyo Soomaaliya iyagoo ku muransan dhulka ogaadeenaya. Ruushku waxa uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, umuurtoodana waxa uu loo xilsaaray waddanka Cuba, oo soo saaray qorshe oranaya maamul wadaag ah oo federaalaha loo sameeyo Soomaaliya iyo Ethiopia, ama hal raadsho qorshe kale oo lagu demin karo xaaladda faraha ka sii baxaysa ee labada dal u dhexaysay. Bishii Juulaay 1977-kii waxaa bilaabmay dagaal culus oo labada dhinac ah. Raashiyaanka waxa uu muuqatay in aysan dhexdhexaadin ku guuleysan karin, caalamkuna wuxuu u haystay in Ethiopia aan lagu faragelin karin dhulka ogaadeenaya. Raashiyaanku waxa uu kulka u xaqliyay dhinaca Ethiopia. وفي إطار هذه التطورات الانعطافية وصل إلى موسكو الزعيم الإثيوبي منغستو هيلا ميريام يطلب دعما عسكريا من موسكو فوافقت الأخيرة مباشرة على تقديم الدعم العسكري الفوري منغستو هيلا ميريام إساغو كفا إذا إسان أي حالة ده إسبت بدل أي أي أودو في موسكو وحو تاغير ويدي سميدو في سوفياتكا وصدق ساهو وافقا إنو تاغير أيضا سي إثيوبيا هذه سببا وحو روشكو كياناي تاغير هو بيقادي لها حوغن wuxuu sidoo kale dad gureeyay 18,000 oo ciidan Kuuban ah iyo 2,000 oo Yemeniyiin ah oo loogu talagalay inay Soomaalida la dagaalamaan. Soomaalidu iyagoo awoodooda kaashanaya ayay sababuleen oo dagaalkii galeen, durbana waxay guulo ka soo hooyeen safafkii hore ee dagaalka, waxayna ku sii siqeen saddex meelood oo hal meel dhulka Ethiopia aaminsanayd inay leedahay.
sida uu sheegay general maxamed cali samatar ciidanka soomaalidu xilliga tiradoodu waxay ahayd 50,000 ilaa 100,000 oo ololihii dagaalka lagu qoray Mareykanku waxa uu arkay saameyntiisa geeska Afrika inay wiiqantay Ruushka oo wada gacan galay. Markaas ayuu isagoo adeegsanaya Saudi Arabia oo ay xifil wadaag ahaayeen, waxa uu Saudiga u soo jeediyay inay taageero lacageed oo dhan 400 oo milyan ay siiso Soomaaliya. Isagoo adeegsanaya hantida Khaliijka, Mareykanku waxa uu ka shaqeynayay in Ruushka iyo Kuubaanku ay ku jabaan dagaalka. Saudiguna waxa uu ka baqayay in Ruushku ku soo laba kacayo haddii uu dagaalka guul kala soo baxo. التأثير على الوضع باستخدام البلدان الحليفة لها في المنطقة وأصبح على المملكة العربية السعودية دفع فواتير الدعم العسكري الأمريكي للصومال في حربها ضد إثيوبيا وكانت الولايات المتحدة تراهن على إغراق السوفييت والكوبيين في المستنقع الإثيوبي بأموال خليجية جنرال ستان ستاف مينستيف وكمي ده سراكيشي هقامين سيد دقال كيف حلفادا ayaa sheegay in Itoobiyaanku xilliga aanayba lahayn khibrad dagaal oo xataa aanayba aqoon buuxda u lahayn sidii ay u isticmaali lahaayeen hubkii ay haysteen marka laga reebo laba bataliyan oo hore uga qayb galay dagaalkii Kuuriya xilligaasna uu Mareykanku tababar siiyay midowgii Soofiyeedku waxa uu tababar u furay ciidanka Itoobiyaanka waxaana furintii dagaalka galay 18,000 oo askari oo Kuuban ah hore Itoobiya waxay u haysatay dayuuraad miiga ah oo Mareykanka waxana Moska laga keenay 225 dayuuradood oo nooca dagaalka ah kuwaas oo rubuc saac uga soo hoobanayay garoonka Addis Ababa waxa kale oo tababar socday gawaarida dagaalka noocyada hubka ee kala duwan iyo askar dagaal oo inta Moska laga keeno Yemen shidaal laga soo siiyo dabadeedna ka degay wadanka Angola sarkaal kale oo Raashiyaan ah oo goobta dagaalka ka qayb galay ayaa isaguna wuxuu leeyahay وبحسب شهادة أحد المشاركين في معركة أوغادين الرائد فيكتور كوليك فإن الأثيوبيين ما أن رأوا دبابات صومالية حتى فروا هاربين إذا ما دي أنه قامين إني إثيوبياكو مركي أياركين عيدان كي صومالي دا أي دبو روغان صدين مركز أي أطران لغو عداتي كوبانكي إي إسراكيشي روشكنا وي آميني وايين وحا تاكدرنا صومالي دو وحا أي نوغرا عيين غن تاليه آنوسي ني إي تباباركي إسراكيش صوفيت كسيي masaaridu waxay Soomaalida u ballan qaaday inay garab siin doonto hadii Itoobiyaanku ay xadkooda soo dhaafaan laakiin taasi ma ay dhicin General Maxamed Cali Samatar ayaa dhinaca Soomaalida hoggaaminayay isagoo koobaya qaabkii dagaalka ay u waajiheen wuxuu yiri ciidana isma lahayn ciidanka Itoobiya ciidan isur taagi karo ayaa Afrika ay leedahay cidna kuma fikirin marka laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baa ka soo saaray muddo bilooyin aana badneen muddaheed haddaanan loo soo gurmanna dibadda aan looga soo gurman oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbaxaystay badan ayaan u soo gurmanna xaalad inta waa ka duwanaan lahayd dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd jigjiga uu ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray sideedana waxay leedahay jigjiga difaac adag oo dabiici ah buuraaley weeye
markii difaacaas la abaabulo la qodo waay la yaqaanaa sahal laguma mari karo. Isma ayaan lahayn Itoobiyaanka kaara mardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayaan lahayn. Dagaalka jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay jigjiga inaan ka takhalusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay in ka soo oo ciidama kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamada madow. Dagaalkaasoo khasaare badan keenay waxaa ku hardamay labadii awoodood ee adduunka ee xilligaa jiray. Wuxuu ahaa dagaal ballaaran oo khibradda dagaalku ay ku tilmaamaan inuu ahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka marka loo eego inta dowladooda si toos ah iyo si dadbanba uga qayb galay dagaalkaas. Maanta oo la joogo Soomaalida waxaa la gudboon inay dib u dhistaan ciidankoodii si ay mar labaad saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika ugu soo noqdaan. Si taas loo helo waxaa lagama maarmaan ah in shacabka iyo dowladduba loo guntado kamari dhalinta dhismaha ciidan haybad leh oo difaac adag u noqda calanka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay. Waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirna qaarkood soo sugu jiray amniga. Haddii aadan ku soo karin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maanta waxaan u baahannahay ciidankeena si baydaheenna dayacan oo kalluunkeena laga guranayo ha noolaato.